السلام الله عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته وصحاب تدقي مها إيا قدرين تمو دانو ميالك استوى دافا دوني ده يد عالد بات سبح إيا إيه حابين وقت كاس أو أي إدين تاهايبا هو ناكسان كسو دواد برنامج كيني حقيقوين كدب إيا ولي أما أبريد دي مركز غور كاس تا إيا ولي كاس تابا أنو غبرة تانو ودا إيدا غار كأه أطابة بران اي بوليس كانت ترسان دولة ده بوتلان ayaa gacanta ku dhigay hubkii ugu tirada badnaa iyo weliba raggii watay oo lagu qabtay ciidamada puntland ayaa soo bandhigay warbixintii u dambeysay iyo muuqaal ayaan idinka wada dhinaca kalena waxa aan idiin wada ciidamo ka tirsan ciidamada dalka etoobiya ayaa iyaguna isu dhiibay dowladda dalka suudan kadib markii dagaal qadhaadh ay la galeen jabhadda ka dagaalanta gudaha dowladda dalka etoobiya iyagana warbixintii u dambaysay ayaan rabaa inaan idinla wadaago dhinaca kale guddoomiyaha gobolka nugaal ayaa isaguna mar kale ku celiyay inay ka sifeen doonaan dhammaan gobollada dowladda puntland etoobiyaanka iyo oromada iyo weliba basaasiinta kusoo qulqulaya gudaha dowladda puntland muuqaal ayaan idinka wadaa guddoomiyahana haddaba intaynaan icadaanahayd fadlan hadaadnagu cusub tahaywadag saaibo farabadanowanaagsan sida idinkoo kale horay adii ad noola joogta wadka maadelina it mar kasta wathiigelin meelo fogfog iyo aa farabadawgasi dh adabacidamada sida gaarka ah u tababaran ee dowlada buntland ayaa gacanta ku dhigay hubkii ugu tirada badnaa kaas oo la doonayay in la soo geliyo gudaha dowladda puntland taliska ciidanka booliska puntland ayaa shaaciyay inay gacanta ku dhigeen rag hubaysan oo weliba hub waday kuwaas oo doonayay inay gudaha dowladda puntland ay soo geliyaan ciidanka booliska puntland ee qaybta gobolka ayaa gacanta ku dhigay rag budcadbadeed ah kuwaas oo hub iyo gaadiid badeed oo ay wateen ayaa lagu sheegay warbixinta booliiska howlgalkaas oo uu hogaaminayay taliyaha saldhigga degmada bareed ee xidigleh maxamed xasan ciise ayaa lagu qabtay saddex budcad ah oo watay saxiimad iyo weliba hub sida uu sheegay booliska warbixinta taliska booliiska ayaa intaas raacisay in uu weli socdo howlgal lagu baadigoobayo afar burcad ah oo la socday kuwa la qabtay runtii hubkan aad daawateen waxaa gacanta ku dhigay ciidamada sida gaarka ah u tababaran ee dowladda puntland hubkan iyo <imitation> raggii waday iyo <imitation> weliba saxiimadii lagu waday hubkan hubkan <imitation> oo la doonaya in si hoose oo qarsoodiya losooiyloo soo geliyo gudaha dowlada puntland ama gobolada puntland ayaa ciidamada laamaha ammaanku ay gacanta ku dhigeen ciidamadu waxa ay, ay sheegeen inay ku raad joogaan welina afar qof oo kale inay ku raadjoogaan aysan welina gacanta aysan ku dhigin waxay sheegeen inay ahaayeen toddoba qof hadeertana ay saddex gacanta ku hayaan halka afartii kalena ay weli ku raadjoogaan iskusoo wada doodoob -do -do ma aha markii u horaysay oo ay ciidamadu qabtaan hubkan marar fara badan oo hore toddobaadkii hore oo u dambeeyey ayaan idinla wadaagay isla ciidamada oo gacanta ku dhigay hubkii ugu tirada badnaa waxaa tusbax furmay noqday hubka sida dareerka ah loo soo gelinayo gudaha dowladda puntland iyo ciidamada oo iyaguna mar kasta u taagan sidii ay uga hortegi lahaayeen ama ay gacanta ku dhigi lahaayeen ciidamadu waxa ay sheegeen hub kasta oo ay gacanta ku dhigaan inay ciidamadu iyagu ay iska leeyihiin halka ragga lagu qabtana maxkamadda la soo taagi doono welibana cadaaladda la waafajin doono dhinac kalena ciidamo ka tirsan ciidamada militariga dowlada dalka itoobiya ayaa isu <laughs> dhiibay dowlada ay jaarka yihiin ee suudaan kadib markii dagaal qaraar uu halkaas ku dhex maray iyaga iyo jabhadda mucaaradka ah ee ka dhex dagaalanta gudaha dowlada dalka itoobiya dowladda suudaan ayaa xidhay xuduuda ay la <laughs> wadaagto itoobiya kadib markii jabhadda amxaarada ee fano ay la wareegeen magaalada metema u dhacda xadka iyaga oo weerar ku adkeeyey ciidanka federaalka itoobiya kana furtay hubkii ay siteen mmaamulka al khadaarif ee suudaan ayaa ogolaaday in ciidanka dowladda itoobiya ee hubka laga furtay ay galaan gudaha suudaan sida uu ku warramay wargeyska suudan jabhadda amxaarada ee fano ayaa mucaaridsan maamulka abiy axmed iyada oo dhinaca waqooyigana ay t b l f dib boodhka isaga jaftay dhowaan welibana ay arrimo fara badan oo xasaasiya ay qorshaynayaan waa qayb ka tirsan ciidamada militariga dowladda etoobiya kadib markii halkaa weerar ama gaadmo ah ay ku soo qaadeen jabhadda fano taas oo dhammaan ka furtay hubkii ay wateen ciidamadaas dowladda dalka suudaan ayaa u oggolaatay inay soo galaan gudaha suudaan kadibna suudaan tallaabo cajiiba ayay qaaday waxay xidhay xadka iyada oo geysay ciidamo fara badan oo saa'ida si loogu hortago jabhadda faano oo doonaysay ina ciidamadaas midh jabay iyo midh jiisa ay ka dhigto dhammaan waxa ay ka furteen hubkii ay wateen jabhadda fanoo ayaad mooddaa maalmahan inay soo xoogaysanayso iyada oo weliba la wareegtay gobollo fara badan oo ka tirsan dowladda dalka itoobiya kuwaas oo ay gacanta ku hayeen ciidamada militariga dowladda dalka itoobiya iskusoo wada doodoob ciidamadan oo ordaya ama baxsada ayaa gudaha u galay suudan ilaa iyo hadda ma jirto dowladda dalka itoobiya oo ka hadashay ciidamadaas ay badbaadisay dalka suudan iyo weliba dagaalka ka dhacay halkaas iyo jabhadda faano o, iya iya oo iyaguna gacanta ku dhigay hubkii iyo weliba magaaladii ay joogeen ciidamadaas warbixinteenna u dambeysa ama muuqaalkeenna u dambeeyana waxa uu isaguna ku saabsan yahay gudoomiyaha gobolka nugaal ayaa mar kale wacad ku maray inay ka sifeyn doonaan itoobiyaanka iyo oromada kusoo qulqulaya iyo kuwii horay usugnaa isla gudaha dowladda buntlan bal marka koowaad muuqaalkan aynu wada daanitoobiaanka culays badan baynu ku hayaan xag amni xag nadaafadeed xag dhaqan a ilaa iyo masaajidadaa ka dacwoonaya waa la aruurinayaa waa lagu xaraynayaa raritaankooda iyo quludintoodana inagu shaqa kumalhin dhalinyaradan hadda isabaabushay oum waxaa uu sheegay inay dhibaato fara badan ay ku qabaan itoobiyaanka xagga nadaafadda xagga amniga iyo weliba xagga isdhexgalka iyo weliba dhinaca masaajidada meel kasta waxaa uu sheegay inay dhib weyn ay ku qabaan dowladda puntland ayaa mar kasta la dagaalantaa sidii ay u xakameyn lahayd qulqulka itoobiyaanka ee kusoo qulqulaya gobolada dowladda puntland guddoomiyuhu waxaa uu sheegay inay sii laba jibaari doonaan sidii ay u xakameen lahaayeen inay si fudud ay kusoo galaan isla gudaha dowladda puntland kuwii horay joogayna in iyagana meelo gooniya loo sameyn doono halka kuwa soo socda ama soo geli doonana go-aan laga gaadi doono welibana la xakameyn doono ayna adkaan doonto sidii ayn gudaha usoo gli lahaayeen runtii dadkan aad u jeedaan ee itoobiyaanka oromada waxay u badan yihiin waa basaasiin mar hore warbixin aan idinla wadaagay magaalada boosaaso waxaa gacanta lagu dhigay niman wiilsheer lagu wado oo weliba iska dhigaya curyaamo haddana aan ahayn curyaamo way ku tuugsanayeen tugsashadaas howlo kale oo qarsoodiya ayaa ku hoos jira nimankan shaqooyin culculus ayay hayaa waxaa jira qaybo la qabtay oo weliba baaritaano lagu sameeyey kadibna la ogaaday howlaha ay hayaan halka kuwo kalena ay xabsiya ku jiraan kuwaas oo weliba baaritaano lagu hayo hadaad ila soo gaadhay ilaa dhammaadka subskribnasodhe dhansi wadaagsaxba fara badanoo wanaagsan sida idinko kalea tan intanka kulmi doonno fiamnila